السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والسلام يا دمان على سومريد إهل كان يقدر دعوني يا ميل والبو أشوكتان يسول بدي مغلسان بدي سو سلام يا ومقال كوبان وأنسخة سوغا هذي دونو أريمع كتاعن بطلن وام حي إمبورتن تيجا إلا ده هاي دور شذا لقى قبني بطلن وشعب قعدنا يان يا إسكو هاي يا أرنت بطلن أو كنت علما يا أو جارسيي حالات دمان تتاعن بطلن وحكلو كتشو أبي دونا danta ay kala leeyeen ku waxa dagaalamayay maxay tahay doorashadan shacabku codeynayo xal laga dhaxli doona arimahaasan qodqodi doona meelo badan baad ka tus doona yaaragtida aanu arko inay tahay mid dhabta ah ee maanta Puntland ay qaado ay muhiim tahay waxaan ka bilaabaynaa horta waa maxay muhiimada ay Puntland leedahay dad baa jiraan arkayay ku haya Puntland waa galmudug oo kale Puntland waa Jubaland oo kale aragtidaasi runtii anuu si weyn baan uga soo horjeedaa waxaan rabaa inaan sababeeyo si aan ula hadlo garaadka dadka wax garanaya ama yaqaanis wax loo sababeeyo koow Puntland way ka culus tahay wayna ka saameyn badan tahay dhammaan iska bedaa hal maamul goboleedee dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira koonfurta sida Galmudug sida koonfur galbeed sida Hirshabelle sida Jubaland kulligood hadii hal baa lagu xiro Puntland baa ka saameyn weyn kana culays badan saameyntan ka hadlaya marka ma ahan amniga dhaqaalaha dadkaha iyo inta ay Puntland jireen oo muddo badan waxay dhalmaan saameynta ay Puntland ay leedahay waxa weeye dawladnimada Soomaaliya ayay Puntland waxay ku leedahay stake siyaasi ah oo muuqda taariikhdana baal dahab uga jira sida daraadeed baa keenaysa in Puntland ka culusaato kana culus tahay kana mudan tahay ba maamulada kale in wax laga weydiiyo siyaasada dalka Soomaaliya waxaan halka ula jeedaa waqtiga Allah uu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee dawladda Soomaaliya ay ahayd milgar way marra jawhar fariday marra ay baydhabo fariday ayay shacabka iyo maamulka reer Puntland gashteen resources dawladnimada Soomaaliya si loo dhiso sida ay noogu soo gurmadeen dawladaha shisheeye si caalamka noogu soo gurmadeen si lamid ah ayay Puntland ayadoo maamul ah oo dalka nac ka degan ayay dawladnimada Soomaaliya u soo gurmatay oo maxay gurmad ku keentay waxay keentay ciidan aad u fara badan waxay keentay mushaar waxay keentay dhaqaale waxay ka shaqeysay oo wiilal aad u fara badan oo kumanaan kun oo wiil ah oo reer Puntland ah ay shacabka Puntland iyo maamulka Puntland ay u bixiyeen ay u dhintaan in dawladnimada Soomaaliya inta laga qaado meesha loo yaqaan baydhabo in xamar la geeyo niman maalinkaasi ku hayay takbiir Allahu Akbar iyo jihad baa jira oo hortaagna in dawladnimada inta laga fujiyo baydhabo la geeyo fila Soomaaliya Muqdisho oo arinta hortaagna ba maanta le Puntland ba dawladnimada hortaagan shalay ayaga lagu qasbay in dawladnimada laga hor wareejiyo in la geeyo fila Soomaaliya in la xaarxaaro in halkaasi ciidan la geeyo in mushaar lagu siiyo in dhaqaale lagu siiyo dadkii shalay hortaagna oo Xasan Sheekh Maxamuud oo maxkamadda ka tirsanaa iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo asaguna ka tirsanaa maxkamadda rag galabidka iyo midkaad maxaasrad lagu hayo waxaan dhan waxaasi ahaayeen nolkaas ayaa ka mid ahaa nolkii dawladnimada hortaagna in la geeyo oo Cabdullaahi Yuusuf ku hayay waa gaalay hal dilo ayagii baana isla maanta dawladnimadii sida lagu geeyay xabar kulay Puntland ba dawladnimada hortaagan waa la yaab leh weeyo waxa laga yaab markaa dadku is weydiinayaan ama leeyihiin Cabdullaahi Yuusuf iyo Puntland qabyaalad baa loo keenay ciidanka qabyaalad bay u bixiyeen wiilkoodii weeye in dadku halka ay ka fiirinayaan baa laga yaab laakiin hataa dadnaa ka fiirino ma jiraa reer Soomaaliyeed oo madaxweynahooda maanta ku bixin karta dhowr kun oo wiil oo dawladnimada wiilkoodu hoggaaminayo ku support garayn kara mushaarkana ku bixin kara kuna garab istaagi kara 16 sano kor waxay reer Puntland sameeyeen maanta cid sameyn kartaa ma nagu jirtaa Soomaali baan nahay waa maya dadka haddaan libintooda aan la sheeginin waxa ay mudan yihiin aan la sheeginin seedaba cadaaladna imaan mayso xagguna waxaa kuwa kala garab tusaale madaxweynaha ka horreeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajoon daaroodu ahaa marixaan u ahaa reerkiisu dhul badan oo Soomaaliyeed buu degan yahay inta reerkiisu isku tagay dhaqaale badan ma keeneen wiil badanna ma keeneen dawladda wiilkeenu hoggaaminayana aynu ku saboot garayno dhaqaale iyo ciidan iyo hub ma yiraahdeen ma maysa oran walaa yaabi lahayn dhihi lahayn laakiin ma awoodaan taadi saaga baxayna marka Xasan Sheekh Maxamuud oo jarbu soo laabtay reerkiisa iyo isagii kii ka horreeyay Sheekh Sharif ahaa iyo hawiyo dhan badan isku daro ma awoodi karayaan maanta intay Puntland 17 sano ka hor ay sameeyeen inay maanta sameeyaan oo ciidan iyo dhaqaale ay dawladnimada Soomaaliya ku bixiyaan si ay wiilkooda u garab istaagaan hadda ay qabyaalad ka soo qaado ma awoodi karayaan oo laga yaabo inay sameyn lahaayeen ma awoodi karayaan waa nimankii laga kari waayay waa alshaabka aan la ka xoreeye banaanka istaaga way marka hadda dhanka qabyaalada markii laga fiiriyo reerniman hadda loogu riixaa hadda creditka ay Puntland ku leedahay dawladnimada
عيد كله مشرتو سوماليلان بان كلهين بيل هدا رد بان كلهين هويان كلهين ديغن ايبرف بان كلهين رير كاسو دولنمدا ريسورس بي غشتن ريسبكت بي حق ليهن ان واخ لا ويدي حق ليهن ان لولا معاملين ست قرقور كفديه ماشي لو يقع دوس مريب يلفتا غارنت كفديه بايدبو يا احمد مدوبه كسباي غودونكا كو اه لولا ما معامل كاي سيده بدنا لولا معامل كاي واي بوتلان هذا محل مش عارف محل كدغيسنا واي امارات كدغيسنا واي مريخ كدغيسنا بيكوز اوف دولش لكن مشارات اي ريسورس بالدولد نمدنا كو بخيوا سابتا اي نو معمولان او لو يراهدو بيش عالمك انا واد ما داي بدلا بيش عالمك لكن دقالها دقال لك بي كو بخي ايغون ميس الحق له مركم واخ لا ويديو سؤال عن ربي امد سومالي ان ويديو قدب كان كسنوا بخي اي ارينتا بوتلان يا كو دغالميه سؤال guda balaqaran oo arabay aan meel ka tuso laba kooxba buda ku dagaalamaysa oo isku haysa doorashadeeda iyo siyaasadeeda midda koobaad kooxda koobaad waa damu jadid iyo aran jaan oo dusha iska saaran ma qaar wax saaray laakiin dusha iska saaran waxa sidoo kale xaliyada kooxdani ku daaban axmed madobe oo isqarinaya muuse bixi oo isqarinaya iyo ismaaciil umar geelo oo boodka ugu jirnaa hawshan qayb uga yahay kooxda labaad waniga loo yaqaan suciid abdullahi dani oo dhowr Siciid ah waa ayagoo dusha iska saarsaan dhowr Siciid oo kala doon ba halka isku ah ee Siciid ma jirto kooxo kale oo siyaasiin ah oo sida kuwan oo kale to u garabsiinaya ma ay jiraan oo muuqda walow la helayo xog sheegaya maamul goboleedyada qayb ka mid ah isqarinayaan oo ay taageerayaan mana garanayo ku ay yihiin xogaba la helaya sida daraadeed labadan kooxood marka ay sheegay dagaalka ka dhaxeeya ama isku hayaan waxa uu yahay gundhigiisu yahay waa in doorashada nooca dhacaysa inay koox walba go'aamisa ay doonaysaa Siciid wuxuu doonayaa doorasho ay codayaan 400 iyo konton ilaa 500 haba million dad ah doorasho ay codayaan ayuu doonayaa inuu qabto dadku kaliya waa uma doonaa halka kooxda kale doonayaan doorashada inta laga leexiyo doorashadii hore ee dadbareed 66 ka 66 ka xiliban ee odayaashu ay soo dooranayeen markaasi ee Puntland aado mid ay Siciidina markaasi ee banaanka loo tuuro dagaal labadan kooxood markaa waa mid arinta doorashada ku saabsan weey hadii doorashada koox ka mid ay ku guuleysto halkaas uu ku istaagaya hadii bari ay si dhaba u bilaabato waxa loo yaqaan ama maanta ay si dhaba u bilaabato ee doorashadaasi dagaalkaas uu istaagaya inkastoo la isku day doono karton baa loo gubay isbaaraal dhigtay ee way socon doonta waa maxay xisaabti aran jar marka u doonayaan doorashadan 66 ka xiliban ah waa maxay hadafka ay ka leeyihiin ee aran jan ma ahan koox haddan ay xil ka doonaysa inta loog yahay sharxinta ugu cadcadna ma ahan ba aran jan adu suuudna qon waayna asad yana noqon doona for sure sida daraadeed marka danta ay ka leeyihiin maxay tahay danta ay ka leeyihiin waxa weeye waxa la xaqiijin aran jan ay damu jadid la galeen heshiis markaas la doonayo in suuudan meesha laga tuuro cid ulbaha imaato aran jan soo qaateen dhil ah suuud meesha laga tuuro markaysan waa dhil dan aqaalada ku qaateen kabacdi wuxuu heli doonaan haday ku guuldareysto ay ku guuleystaan raisul wasaaraha waxa la siin doonaa aran jaan bala siin doonaa wanaagsan xamse leeyahay kaarkiis korba loo hayaa marar badan ku dhicinay marba aad ugu laabto hadii marka suuud meesha laga tuuro xil kara raisul wasaaraha aran jaan bala siin doonaa shaqadoodu waa inay doorashada isbaareystaan wax heerto ku qaato suuudna meesha laga tuuro hadii marka doorashada dadban lagu qasbo suuud aran jaan damu jadid axmed madobe musabbihi kan waxa dhaqaale arurunayaan dhaqaalahaas oo la isku dareena Siciid waa looga adkaan karaa wuu ogyahay waana sababta uu Siciid uga calaarayo doorashada noocaas ah oo shacabka u aadaya wuu arkaysan ayaguna waxay rabaan in godkan la soo galiyo oo Siciidina godkan lagu xulo waxa la waxaan sheegay ee kooxda koobada ee farada badan ee aran jaan ee damujin ee ka bidhiin hadafka ugu weyn ee leeyeen waa Siciid meesha laga tuuraa yaa la keenaya shaqo kuma ilaaha Siciid meesha laga tuuraa waa maxay sababaha loo diidayo in Siciid meesha laga tuuro Xasan Shaah Maxamed wuxuu ogyahay hadii Siciid soo laato asagoo Siciid meesha uu jooga ayuu Siciid xasan meesha ka tuuri doonaa wuxuu farmaajo ku sameeyay buu sameyn doonaa mashaariicda iyo boobka uu xasan wadana Siciid wuxuu ku yahay dhibaato aad u badan buu ku yahay dhanka kale markaad fiiriso aran jaan ayagu dhil bay qaateen oo wuxuu doonayaa in wasaaraha ay helaan dhaqaale kan ay ku qaadanayaan dhanka kale markaad fiiriso Axmed Madobe wuxuu doonayaa inuu soo celiyo heshiiska la yaabka lahayd looran jiray Kamalalax ee antar u xisay oo xagga ay hadda reer gado iyo dadkii rajubalan baad ku hareereysan oo hareereysan yaa aad buu jecelan la marka qof ee dhanka budlan ka yimaada oo aan Siciid dari ahayn oo caawiye inuu soo baxo musabbihi wuxuu doonayaa in soo baxo qof kala furfuri karaya shacabka kasoo gurmanaya budlan arinta la socanood muusa sidoo kale soo kooxo badan baadanta Siciid dari ku xiran tahay
oo uu arkay Saciid meesha laga tuuraa danahooda iyo masalixooda siyaasiga ah ayaa meesha ka bixi doona ee Saciid dareen ninka la yiraahdo ee doorashadani number 1 waxay u tahay chip oo raqisanta markaysa waayo doorashada kale 66ka ah intaas oo ee milyan oo dollar iyo dadka dhaqaale badan ayaa markaas isugu tagay tii hore ee xamar ee dadbanad ba Saciid ka dhex buuxaysan mu doonay mid ay u aado hata Saciid hadii doorashada looga guuleysto 1-1 vote ka ee shacabka ah asagu hadafka uu leeyahay waxa weeye inuu bambo hor dhigo Xasan Sheekh Maxamuud Imaamul Goboleedyada si ummada iyo beesha caalamka loo yiraahdo sameeya doorashadii uu Saciid dani sameeyay oo kale to ee 1-1 vote ka hata hafa milyan sameeya Xasan Sheekh Maxamuud waxa xujo ku noqon doonta hadii doorashada ay shaqeyso cid ka yeelaysa malaha in doorashada dadban oo dambe la sameeyo maamul goboleedyada dalka ka jira oo dhan arintaas si way hortaala waxa la leeyahay qabtamidii ee qaban jireen ama qabteen reer Buudan haddii aad ka kheeradaan tala dalka xal lagu celiyo shacabka waa arin ay ku mideysan yihiin dhamaan ee kuwa ka mataqaana ka shaqeysta oo qowlaysatada oo doorashada dadban oo kaliya ay tahay qaabka ay ku soo bixi karaan arintan way diidan yihiin Saciidna haduu baxo iyo haduu joogo wuxuu raaa in xataa haduu meesha ka tago xujo ragii meesha ka tuuray ay muddo badan price-kaada bixiyaan inuu hor dhiga ayuu doonayaa markaysan ee dhanka kale wuxuu Saciid runtii uu sameystay laba qorshe uu qaatay Saciid waxay u sameysay shacabiyad aad u fara badan wuxuu rajaynayaa in la doorto wana suurtagal Saciid maanta waxaan oran karayaa waa ninka ugu taageeraha badan nimanka xilka haya ee Soomaaliya maanta xilka ka haya arintan ma Saciid ma wanaagsan yahay Saciid waa xun yahay wixii uu sameeyay ma la loose dadku waxay isku qaldayaan xaqiiqada maanta taagan iyo sooyaalkii taariikheed ee madoobaa ee Saciid oo waqtigii hadda inta uu buldan u sameeyay oo uu joogay ee hore uu sameeyay walaal sala kala duwan mid walba topic gooni ah mar aha inay cadiifada iyo mucaaradka ay indhaha ka qariso anuu Saciid ma taageersan cid walba way ogtahay waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay dadkii dowladnimada dhibaatada ku ahaa walaal aaminsan laakiin Saciid laba talaabo uu qaatay taageero badan ayuu kasbaday markaysa ma dad baa la taliyay labadaas talaabo inuu qaato ma wax yahaan bay ugu timaaday idlaasan maar laba qorshe uu Saciid u sameeyay Saciid waxay ka dhigtay xaabi malaayiin cusub bay ka dhigtay waana shaqsiga maanta ugu taageeraha badan dadka xilalka ka haya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qorshaha koowaad waa inuu taageero arintii la saacad oo to public u soo istaago oo uu taageeray ama asagoo waliba dhaqaale ku bixinin afka bas uu ka taageeray asagoo ciidan ku bixin oo afka bas uu ka taageeray Saciid waxay siisay maxaa la yiraahdaa taageero weyn oo shacab oo reer Buudan iyo reer SSC iyo ummada Soomaaliyeed oo dhan Saciid intaas uu garowdo mid labaadna waa inuu Saciid hor istaagay oo uu diiday in boobka xamar uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado oo uu qayb kale aniga soo saaray inuu la sii socdo oo uu ka xaro inuu Xasan isbaareysto inuu waxan sameeyay uu diido inuu banaanka ka istaago inuu shararka diido arintaas naftirkeedana oo uu dambu jeed mucaaradana Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu ku kasbaday taageero aad u weyn ku kasbaday labadaas qodob Saciid waxay ka dhigtay xaw malaayiin cusub bay ka dhigtay qodobka saddexaad ee doorashada ah haddii Saciid sameeyo Saciid laga sii ku tagaya xaarkii dad leh ee half a million wuu yiri yiri ma buudan waxa degan intaas 6-5 million baad degan baad dadku codayaan waxaan aaminsanahay dadkaas ugu yara degdegayaan aragtideeda koobarkan ku fiiriyo dad ka soo bilaabay maxalada 66 qof inay madaxweyne doortaan in la yiraahdo half a million people ba codeynaya waa gaab aad weyn weeye baasho albaqar lagaan bilaabo quraanka hoos laga soo bilaabaa markaysa hadii marka Saciid uu sameeyo half a million uu sameeyo inuu asagu ka bilaabo madaxweynaha ka dambeeya ma asagu ha noqdo ama ninka ha noqdo asagoo 2 million sameeyo hal yiraahdo ka sii dambeeya aduguna dadka dhan sameeyo hal yiraahdo baasho tartiib baa loo dhisaay fudayd macana kuma sameeyso half a million in laga bilaabo doorashada Puntland waa good number way dal markii ugu horeysay ama deegaan markii ugu horeysay doorasho 1-1 vote laga qabanayo oo half a million lagu bilaabay oo kaararka la qaybiyay oo doorashadaas waxay u baahan tahay in qaladaadka ay leedahay laga bixiyo u baahan tahay in la yiraahdo constitutionka hal afro bay u baahan tahay in la yiraahdo wixii qalada ku jira laga bixiyo musuqmaasuqa laga bixiyo guddiga ee ha noqdo guddi mataqaana lagu kalsoonaan karo cidii doonaysa inay madaxweynaha isku sharaxdo ee ha laga qaado limitka leeyahay 3-5 oo cid walba reer Buudan oo ku halatay u leh ee sharxi karto ha loo oga ayda loo baahan in lagu dul shaqeeyo oo la saxsaxay ayda in la isbaareysto looma baahna oo la yiraahdo mid 66 ka ahayd ama 66 ka xilliban ee kaliya ee wax dooranayeen iyo odayaasha lacagta la siinayay taafsi cidna ka gadmayso mana aha arin sax ee qofkuna marka ugu horeeyay uu bilaabayo
wax complete ma bilaabi kaayo projectiga doorashada waa project guda ballaran way dawladda hore Soomaaliya waxay doonaysay intaas oo kale inay qabato ay rabto markaysa adigu ilaa iyo 400 500 600 oo qof baa rabay inay sameeyso intaas la isbaraysto intaan marka haday codayaan waxa budlan ka soo baxaya ugu yaraan xilliban aan lacag ku soo bixin madaxweyne aan lacag ku soo bixin oo rabitaanka shacabka ku soo baxaya soo baxay waxa loo baahan waxa weeye dadku ay doortaan oo aan lacag la garaa family yaa lacag la garay dad baa leeyin taageerasho ka hadal raba in ayaga bas loo shubo ah taageerasho ka farbadna ayuu meel buu joogaa siidana ni fiican ma aha laakiin doorashada uu wada waa doorasho ka fiican waxa la wax Soomaaliya yaal yaa la fiir marka uu sawirka siidana yee hal la fiiriyo doorashada hal lagu dul shaqeeyo ayaan u arkaa aragtida dhabta ah ee maanta meesha taala inta aan ku soo koobaya inta dib soo laabanayna waxaan idinka tagaa sanadino assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.